bal haddaa iminkana aynu dhinac kale u digarogano miyaad maqasheen maasada jacburka ah ee layihahdo isa sudan ee iyadu soo baxday shan iyo labaatankii bishii tobnaad sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo siddeetan kulley baaniga mid jacbur waa tii iigu horreysay jacbur ha ahaatee horta dalka ay ka hadleysaa waa filibiin waxaa ay dhex maraysaa ninkii dalka keligii taliska ka ahaa ee ka talin jiray marcos iyo wadaadii uu ninkii isaga la tartamayay qabay ninkii uu dilay kadibna iyadu ay buuxisay kaalintiisii iminkana waa gabadha madaxweynaha ka ah dalka filibiin bal hadda siduu ninkii marko soo gabyaya bal adigu maxaad ka fili lahayd bal marko soo gabyaya bal hadda xikmadda aad ka sugi lahayd waa maxay marba meel buu isku qaadayaa wuxuu odhan wuxuu ka dhigayaa maaragtay yacni wixiisu waa hadal caruureed iyo maaha markaa markii uu arrin ka hadlaba faallo yaroo kooban ayaa loogu jawaabayaa oo beeninaysa ama wixii uu yidhi markumataal ka dhigaysa magac baa ku jira halka leeda geed geed waxa weeyaan waa magacan anigu leeyahay waxa ii yaqaana saaxiibadayda gaarka ah si aad ula socotaan yacni aniguna halkan waxaan matilayaa nin marcos oo gabyaya ka guraya gabayga marka bal hadda taa jacburka ah waan xigmadna ka marnay bal hadda aynu iyadana dhegaysano garan waaye sheekada waxaa gacallayaashay geed igu bixiyeen dhirta way isku gogol qureen mase wada guddoone gidi ma isku qaadaa kay gaar u jeedaan may gooni sheegaan maxay uga gabanayaan gudub magacu waa hore galbay oo la wada maqal dunida oo dhan wada gaadh gabdhihiina loo sheegay iyadaan gudloodayn gibishay isaareen gestee u duubaa go'a la huwinayaa ma dhaliilgu racan baa gumar iyo maciin baa ma gamboor sunaan ahay mise lagu go'aanka iyo gowracatadaan ahay gaagaabka cilinka ama gadaalbax baan ahay gungunaafka hoosiyo mise gocondhadaan ahay mise gowlalaan ahay bal geed unbay yidhaahdeen talow geedka ay u jeedaan waakee ma ammaangayaxan baa gabre iyo madheedh iyo magalool mudhaan ahay mise talow gobkaan ahay iyo lama garaacaan ha ka guban mar baan idhi gacan baabaan u hooladay inaan geysto marar badan misna waxaan guddoonsaday horta inaan u kuur galo halka loo golleeyahay waa goorma goorteed gefdhacaan u haysto godob baan tirsanayay shoo waa gartoodee garas jirifle baan ahay guudkayga boqorada garaareeya luuqaha gallad qurux cod iyo luuq shibiraha u gaarka ah gashan labada qaybood haddii ay galaydhki iyo galgalki iyo fadhiistaan geesigooda caanbaxay gunta iyo salkaygana goodaada nacab iyo maska goodka halista inta bahal gurguurtiyo gungumaa ku shiri kara waxaan ahay ma guuraan gantadaydu adakaa gaashaan biraan ahay goblan tala adduunyooy gabay jaaba jaaba ah jajab iyo guraangura geelkiiska maansada suugaanta gocorka ah xulka inangumeedka ah ninka maalin gelinkeed marcos ka guraya garcan waaye baan ahay alla gaarisaniya oo maxaase iga galay intuu gaasiriyey waday gogaalihiisii amba waysgujinayo markuu goodii meershaba garashan ku dirayay ninku way isgalaalee murti waxaa ka soo go-ay balaan soo godlee qabo iminka waxaa bilaabmaya isagiyo hadle isagoo galgaladkii la hadlaaya gabadhii iyo geesi uu dilay wuxuu yidhi guddoonshuhu samirkiiyo dulqaadkiiyo naxariista badan bay dadku igu ogaadeen markaan diiri waaye allaysii qodqodayah nafta aa sugaysaan awoodahayga ayamaba iyo qadaad weyn xitaa caanalaydi buu ugu tukubayaa doofaarka ficilii naar loogu daayimi kol haddii dubiyo waran duunkayga lala dhacay yaa dabarka igu xidhay horta maa dagaalamo anigu maaristaafucu nolol baan ka dayayay shilalkii daboolaamayuu iga sii daray sawtan daadkii uu rogay deg deg igu soo galay sow duruustu ma ahayn mudanki iyo haldoorki iyo marka geesi laga dilo dadku inay fadhiistaan waa tangeeyadii diran iska soo durdurisee duufaanka wadatee ma la waayay dabar adag iyo wiil dardara qaba ma inaan dumaalay dantu igu khasbaysaa buu yidhi waxaa lagu yidhi duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dugubba waaweyn iyo xaabo lagu daro dabka qaran kulaalee lagu shido dareen guud
isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu sodoh yahay la duufsaday sawdigan bannaanka iyo dibadaha u bixi jirin sawdigii dusuudi iyo weelkaaga xalan jiray yaa ciyaarta kugu daray wuxuu yidhi ku soo bood yaase kuu cimaamaday ma rashiid garweynaa kugu yidhi gamboole iyo guurti waa yeelgarta waa u siman yihin ma ogtay xilkan sidoo ruuxa soo damaacay inuu kiis bilays yahay cadka goobta yaallamidad geyda maahee meesha yaan habaaska iyo gabayuuxu kugu dilin go-aankaygu waa kaas haddaad doonto gaarsii gaariyiya hadraawi iyo gurxan iyo burhaan iyo ninkay guush yidhaahdaan ama boobe ugu gee gurigiisa taywaan bal aniga waxiga gura horta garanbama inay farageliya yaa yidhi arrimaha gudaha iyaga xaggee bay ka kulul yihiin may shaqaalahaygi iyo xaajiya khamsiinti iyo caasi waalidaynti iyo jinka naagihiisi iyo aniga iyo darmaanaha isu kaaya daayaan jaas aanu dheelle nin lasoo kiraystoo lacag doona baa nacay duqun wuxuu jeclaan lahaa ninkuu doono mooye dar kaloo ka geysi daf inaanay soo odhan dalandoolka filibiin isba waxaa ku dacal jira dubatada dhallaanka iyo diinlaawayaasha wuxuu ii durkinayaa wuxuu ii arkaa dool nin dabayla keeneen duqun waxaanu garanayn dunidaba sal iyo baar inaan dayrku kala xidhin ama diirku kala kurin in dagaalka joogiyu dadku laba bahood yahay isagoo galgalad kale dadka gooni ula shiray wuxuu yidhi guddoonshuhu qarabsiga aroortii qadhaab doonashada guud qofna looma diidee haddii aan quwaa xelo dadka kalena wadaqado maxaa lay qaleeyaa ma waxbaan qalluucsho qaranka iyo dalkan dhacay ma wax kiiro kiciyo laga qoomo moodaa inta aqaxaysaan risiq daydayaysaan anaa qoolis geliyo qolka keligay joogo intaa qaylinaayo kun wareegta qurayee marka aad waxqalataan qaadhaanka wadareed haddaa qaybi siisaan miyay qoonsi leedahay dalku lacag ma haystee shilinada ka soo baxa qof haddaan la wada siin qiyaashmaashka ugu weyn miyay qaybsamaysaa haddii laysku wada dilo hadhow yaa mas-uul ka ah haddii berita la rido ama geeshku igu kaco anigaa wax meel dhigan sidaan yeeli doonaa miyaan toogsan doonaa ma waxaydna jeceshiin inaan daasad qaato ceebeeyo filibiin intii ay dhulweynaa raggii dhoofay haysteen sida awr dhufaana usha laygu dhaqayo labadayda dhaban baan mid markay dhirtaaxaanka labaad u dhigayo intaa waan dhur sugaya inta dhiisha qabada ah wuxuun iigu dhacayaan idinna ma ay dhowrtaan wixii roob ku di'i jiray wuxuu doog jilbaa dhigay diihaal ma liqanyoon dibnaha qallalan weli duqu wuxuu ka mara kacay dani horeba loo qabay intuu raad gumaystuhu dusha sare ka raran jiray duqu waxaanu garanayn kol haddii dabuubtaa dibnihiisa laga helay dembi kale inay tahay isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii dadka guud ahaantii wuxuu yidhi guddoonshuhu tartan xaashitiris galay xujas cuta weeye xabad baabana haystaa maxaa keenay xeer guud maxaashiishca baan ahay bilaash xaytayaashii iyo markaa naag asay xidhan xilka anigu aan sido u xayuubinaaye xafiiskayga kuul iyo xinne iyo huruud iyo lala tegayo googarad dan yartay wadwadatiiyo naagtan waalanay maqan dadka kuu gurmanaya shalay daahir iyo shami sawtay ay doorteen wuxuu diina badana doorashadu mar weeyaan nin la doortay baan ahay sidii baan u doorahay doorashoo dhan waan xidhay dabadayna laba furo haddii kale dabbaa kacay imikana digtoonow dibu jeesta oo taga ka su-aal ka keenow magacaaga ii sheeg amardiida weeye anti baan ku qoraya duqu wuxuu jeclaan laa midho daray had iyo jeer duuduub in lagu liqo waxse aanu kuba darin in la yidhi ha laga dayo dirx inuu ku hoos jiro isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu madaxnimada filibiin ma dadkay u siman tahay miyaan aniga laysiin miyaan riigan odhan hay kun miyaanan shali dilin kuma kalena dhaawicin kumayaal xabsiga dhigin duqa iga sarreeya markii uu warkaa helay sawkii mafsuuday hambalyada qoraalkaa deg deg iigu soo diray hubka yidhi ha loo raro haddii aanan toosnayn soo muucadoodeen anay macanaanteen ma duruusihiisaad igu beeninaysaa dal hadday ku badan tahay daldalaada dhimashadu dabargo uu bannaanyahay hub markaaba soo dega dowladdiisu waa caan inaan doorkan maanta deeqdaas cid kala bixin dunidii way ogsoon tahay duqu waxaanu garanayn ninka riigan daaqsaday below inay u dihin tahay duqu waxaanu garanayn dabka riigan bixiyaa dadka inuu garaa taro isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu naagtu qaylo badanaa ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaado naxdin oo dajabiya ka fadhiisan weyne miyaana lagu soo falay qoftan waalan yaa qaba talow may ninkeedii muxuu noogu soo diray socodkeedu badana hadba geesu cararteen ma carsaanyo falanbaa miyaan kabuhu goynayn haddii aan xaraqoon diinteeda caayana hadhowbaa islaantaa loo baroran doonaa doolarkiiyo waxaan xaday maxaa adiga kaa galay yaa xisaabi kugu yidhi hanti dhowr miyaa tahay horta anigu yaabay ma basaasad baa tahay
sheekhayga lacagtiiyo tirahayga gaarka ha sheegsheegin adiguye shuqulkaaga maahee shalmadaha xariirta ah kunka aqalka kuu yaal meesha aad ka keentay iyo halka lagu sameeyey qofka kaaga soo diray balcabaar ka sheekee hadda waxaan ku leeyahay allahay ka yaabo yaan inkaari kugu dhicin gurigaagii orod aad caruurtaadii qadasii taladaydu waa taas duqu wuxuu haystaa dabka ruuxa shidaya inuu daado qura yahay duqu waxaanu garanayn hadday dayso gabadhani weli inaanay degin talo degel kurasa waxan iyo dabra weerar jiiliyo dad calaysan waaye isagoo galgalad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu adigays cajabiyeye carmiyaynu simannahay dhexirbaabad sidataa miyaad dhaadashada guud markos u dhiganta abtirso ayaa tahay hooyadaa ma inan baa aabbahaasi magicii adigu maadigaatay horta adigu yaa tahay miyaad jenan ahayd beri xidigiiyo maleedahay biladiiyo wax dirija ah ragga iyo haweenkuba haddii ay ku doortaan ee lagugu soo shiro maxaad sheegi doontaa ma buraanbir tuuga ah maxaad keeni doontaa dekedaa ka soo rogi ma kansheliyo fara badan biinan iyo muraayado iyo toobab dhaadheer sharikadina baabuur kaa iibin mayse maxaad fuuli doontaa ma dameer lasoo xaday miyaad suura leedahay nigtayno shucubale miyaad riigan keligaa la qadeyn karaysaa hor fadhiisanaysaa miyaad sheeko qurux badan qosol loola wada dhaco qaadaa dhigaysaa ma dharkii ninkaagaad igu harowsanaysaa maxaad aniga huunoy ii khashiinsanaysaa orod shaadhir soo tolo dhadigii howllab soo tumo dabadeeto goortaas kaalay aynu muranne bal calaacalaadaya cagihiiyo tafeenada intay soo buskixiso isi soo birkicisay dadkan gelin bacaynka ah caashaqa digaaga ah caamadan lasoo xulay ee calmada ku leedahay iyadoo cusbulato weliba cuudna shidatay cugashiiyo u socota carshigiiyo kursiga sare carmal yahay garoob yahay taater baa ku dhaanto meelahaas ka hadashee waxaan kaa codsanayaa qarankana ha ceebayn calankana ha shaashayn ana cadayadaad iyo cartahay la soo gelin cunug baa ku jaqayee fuli caadadaadii isbadda habadiisu u dadaalis badan yahay inay duuga dhaxashee dulmar inay haween tahay koldaloolo maahee waxa uu u durayaa dabaq wuxuu isleeyahay godobtii duraatii dirir baanu kaba filan dirmaduu xirxiray shalay weli waxaan ka daadegin taqarada ku dhacaya bisna inay docdii tahay rugtii daah loo rogay duqu waxaanu garanayn qof dadkiisu geeyada u dallaalimeeyeen inaan loo dardaar werin isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshaha hunguraa ku qaado sawir baad rul moodo waxba waruma hayside aqalkaad ku socotaa janno dagatay maaha god waraabe weeyaan orod arag lafaayaal iyo maydka kala quban wacadkii ilaahay haddaad aragto saamaha madaxyada isbiirsaday inuu baalku kaa qoyi meesha quudmo yaalle yaan dhilmaayo kugu cuni duqa waa wadhiisii waa kaa dirdiray buur iyo meela loo diran dadqalnimada faratiyo dufanku u haystaa diricnimo inay tahay duqu waxaan u garanayn maydka daata yaallee ku dib jiray agtiisiiyo madaxyada dugaashaday inay deyn ku maqan tahay isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu haweenay xunbaa tahay hooyo baaqataa tahay ismahaysataa tahay mahanuunsataa tahay hamba laga dhintaa tahay hilib khaayisaa tahay huyo waalan baa tahay hed lasoo diraa tahay bilo hooliflaa tahay haragada la xooree harawaajahaa tahay huudhayd ayaa tahay sixaarad laga guray ninkii horribaa tahay hadalkiisibaa tahay hargab soconayaa tahay indhisiya waxbaa tahay haddeer aanan sheegayn baabuur isjiidoo hashkadaynayaa tahay bitijoor xumaado shidmi waayey baa tahay biifbaaf ayaa tahay koolba-aar yaa tahay isnidaamis baa tahay oday soo sadcaalo baadiye ka yimiyo inta yoobsan lagu dhacay baabuur ku dhoofo kursigii ku seexdo cidla dhixi la kiciyo lacagkee la yidhiyo dabadeed isbaadho hadba jeeb ku boodo la fadeexadeeyo istifaaci waayo gabgab leynayaa tahay habar xaaba keento intay qaar ka biisheen laga wada amahdo galabtii carowdo kiishash mana la noqoto isla sii murmayso toban fooq dhisayso isilowsan baa tahay malmalaado qubato waxar caana nuugi fadareeyey baa tahay wadatiyo biyooley laysku soo hogaansho mid caloola karisaa firimbiga u hayso intay feer tabciya laad isku wada daqiiqeen daaduunkii xiiqo hal cabaara dabadeed isku laba kacleeyo intay beer cadaadeen cagaha isla dhacayo ciid midhanaa tahay dumar wada walacayo cuntadii ka dhaarto intay liin cusbaysteen dhuxul ruugayaa tahay qolo aanan sheegayn duqda lagu manaystee gurigooda joogtay dharka may dhabaa tahay midda xooga weynle dhulka xaadhabaa tahay labadoo kallahayo isareer socdaa tahay intaasoo dhan baa tahay wax kasii xun baa tahay haash biiray baa tahay ereyada aan kuu xulay waan kuu khafiifshee waxaan hoos u leeyahay maqli maysid adiguya duduub ku qaado hooygeeda maxasilida hegel baaba sidataa maadigaa hogaansho ah
nin haliyeeya ridi kara, qaban kara halkiisii, midnimada burburin kara, dadka kala kaxayn kara, qoloqolo ka dhigi kara, hadba qoys ku tuman kara, qofkaa doonto cuni kara, sharciga oo dhan burin kara, himilada rugrugan kara, sidaa doonto fali kara, taariikh la hadhi kara, hambaliyihii xusuus mudan, hadda guulahaygaad mala sheegan doontaa. Duqa waxaan isleeyahay dura iyo iskuulkii markuu diinta baran jiray diiwaanka gabayada iyo looxadoodaha waxa loogu daabaco dibad uu ka qaban jiray. Show muxuu dudubin jiray cilmiga iyo daliilada. Duqa waxaan isleeyahay berigaa da'diisii isagaa dafka u siday nacas iyo damiir iyo kuwa daata maahayn alle muxuu diina baahiyey. Dirba guulihiisii degdeg buu u wada maray. Erey beera kuma darin. Duqa waxaanu magac dhigin raga low duruustaas dugsigu ku baran jiray. Isagoo galgalaad kale ka hor yimi gadood dhacay wuxuu yidhi guddoonshuhu, sanad guuradaydii la i doortay maaha, maalintii xorriyadda iyo gubanimada maaha. Waa maxay durbaanada damdamaa idhiga tiray? Dadkan soo bannaan baxay feysteeye, ayaa yidhi. Madaxweynenimadii iyo maarshaallaba ayaan muddo badan ku joogo mugga waa tallacaya. Boqor inaan noqdaabaa saarka igu doono, in la ii ciyaaro dadku wada raxleeyaan u tabaabulshaysto, waxay yeeli doontaan keeg baa la dubayaa, biladaa la tumayaa, badda iyo dhulkeenna iyo samadaa dusheenna dhaldhalaa la surayaa, kooxihii ciyaartii ubixii gacaanka mariya loo toltolayaa, dunidaa la wacayaa, maalintaas la yaab kale u diyaar garoobo farxad iyo bakhaanbakha, cishadaah lala sugo. Duqu wuxuu u haystaa inta baaldegiisii dadku farxu soo baxay, waxse aanu kuba darin dhanka uu degmada yidhi haw dareera geetigu inaan loobatiga rugan. Isagoo galgalaad kale dadka gooni ula shiray wuxuu yidhi guddoonshuhu, biiwaaye shicibyahow, biladaad ka carateenanbasow ka biqimaa, gaajo baydaheed xidhan haddaa baasaheedii ka baraysan weydeen, annaga way bannaan tahay inaan buus idhaahdee, ha i baran haddaan idhi buulka hayga soo gelin, ballan baan adkeeyey, bulshaya halkii aad i bogaadin laydeen, baga odhan lahaydeen maxaa ii baqsaysaan, adna buuse naag yahay bishan iyo bisheedii, bilaad soo eriyeyso soo baacsanaysa, baradaydu silimiyo, ma bar laysku jiiriyo beyta abu sifyaanba. Maliyanadan darleefka adigaa magaaliyo miyigaba ka keeno, keligaa macsuume, micdii habaaskii hameerbeeri suuqe, aniguba mashkaladii haysanadaan mintida iyo kulan mulaciya siiyana waxay dhuunta mariyeenu macaajileeya bal car maalin qudhahay, ama mudanayaal bal martiqaad u fidiyo, maraq iyo digaag iyo macmacaan u kariye, haddaad igu masayrtood muraad iyo xus leedahay, masaakiintan kabahala wada meehanowga, nimankayga cadarka iyo maawiradka lagu shubay, ha ku soo maqiiqine maqsinkaagii urudgay marninkii ku qabi jiray, u akhriyadhe mawliid, hadday muufo waayeen maaligaa ka soo xaday, haddii tuugu soo dhacay dembigooda weeyimay kushiinadooda iyo jikadooda ootaan, bilayskan dalbanayaa ha la baaro aqalada, kaygana ha lagu daro, muufaad ka hadashay bal in rooti laga helo, aflagaado badanaa maba cuno haruurkee maxaadii hafraysaa. Duqu way isnasakhayaa, dabaal saasa maahee, dulucdiisa maahda, wuxuu tuur xul uga dhigay. Dunduumu u haystaa dadka tuban hortiisoo dalacsaa ku jira weli, waxse aanu kuba darin inay toodu xidhan tahay. Isagoo galgalaad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshu, ninku qaba sidaan ahay, kiradii iyo ijaarkii la baxsaday masruufkii, ku khamaaray biilkii, ama xaafad kale tegay gabdho kale shukaansaday, maxaad iigu maran tahay? Hoy hoy wadaaday, bilcan yahay, dabaal yahay, bilis yahay, inkaar yahay, qaadka adigu naag yahay, iima aanad qaadinee qashqashaada iga dhaaf, qujbal baan ku leeyahay. Haddaad quusan weydaad weli soo qudran tahay, waa yahay balsoodaa diridina waa taas, dheeshu xeega weeye ulihii inoo keenaya sidhi walayaal, dadkuna hayna taawadokeenna boorka lagu liqo, ha inoo mashxaradeen, raggu aniga weeye adna xaawalaydaan ubax iyo cayaar iyo uurada haweenka iyo marwadayda lagu darin tigidhada u soo go, mahadhooyinkaan digo haddii aan wargeysyada xidigta iyo ogaal qurin, waxaan sheegay waa been, si allaaba badanoo taariikhda sabin hore sadexbaa nin la gedee, haddii aan sabay adiga gacan sarraysana mayna baxsan iyo caqligaaga kula tahay, gobanima u dirir baan kuu samaysan doonaa, jabhadaa uniti iyo brigata rosan hubka keensan doonaa, birarna waaban haystaa aan wiilal biima ah birjam iyo isbeeniya kaga keeno baris, kuwa lagu baraaree nin dulmari u yeedhay gobanimada daafaca, siday adiga kula tahayna gumaysan mayside, goor ay ahaataba waan soo rogaal celin, hadi maayo weligii. Duqu wuxuu isleeyahay, adigaan dantaa bogan haddii sheeku daakiro dartar kale la soo bood, ma ogoli dabuubtaas, sida damasha qaarkee dad ma soo cawaal baxo, dal goblamayna lama maqal, gabal dumayba waa beri. Duqu waxaanu weli karan inaan dowga nolosha iyo taariikhdu dib u noqon. Isagoo galgalaad kale dadka gooni ugu digay wuxuu yidhi guddoonshuhu, wax la duufsanayo fadaroobay weeyaan, miyuu dhaafay hadalkan ku celceliyay dhowr jeer, ha qamaaminaan idhi,
qoyar seexda baan idhi isqaboojiyaan idhi hantideedu keligay anba iguma aadee iska quusta baan idhi qalbigaa ku naaxee heesaqaada baan idhi qof hadduu bulshada xado waa loo xilqariyaa qaladkiiyo waxaan falo haygu qabaninaan idhi wixii eebbahay qoray qawadina baan idhi aakhiraa la tegayaa jannaday ka buuxaan midhihii fardowsee sabir qooshta baan idhi ku qadeeya baan idhi dulmigana qastaan idhi ku qaxweeya baan idhi dhimashadu xaq weeye hilbihiina bahalkiyayana haadu guranaya xabaalaha qotaan idhi iilka qayta baan idhi qiyaamaa dambeeye ka xurooba noloshoo cibaadada badshaan idhi cunto loomu ooye waxaa sharafka dhaawacaha sheegsheeginaan idhi nafta waa la layliyaa qadoodiga bartaan idhi waa lagu cadaabaa qofka dahabka kaydsiya waxaad qaali haysaan qiimihiisu culus yahay iska soo qubaan idhi qofka aniga iga dhana ruuxa iga hiishaa ajar buu ka helayaa ka ineceb qabtaan idhi ambiyada la doortaa ruuxan waxaa sidin u shafeeca qaatee marka qarashi soo galo ilaa waan shaqaystay hambaryada isiiyo ishaxaada baan idhi kuwa aan hubeeyee shacabkaoo dhan toogtee la dhex gala rasaaskee darandoori ugu rida gacan siiya baan idhi cishadan wax laayee maydkiinu badan yahay dembigaa ku maayiri ma ee iska wada qoslaan idhi weli kaashi faanahay waa laysiyaartaa habeenka iyo maanti intaas waan siraataa ha ixamaninaan idhi haddaa yeeli weydaan jaajuur noqdaan idhi haddii aa dhibaatada u adkaysan weydaan dhuumaha saliid iyo dhulka carabta aadoo iska dhoofa baan idhi dhidid waxa ku hoysaan ama muruq ku dheeftaan anaa meelo kala dhiman ku dhammaystiraayee baanka soo dhigaan idhi ifka lama jeclaado qahar midho weeye iska wada dhintaan idhi aniguba macaasiyo casharada raggayga iyo codka macalinkayge cilmiyada afkayga iyo carabka iyo tusaalaha ku celceliya baan idhi intaasoo hal baan idhi qowlkaasan baan idhi dadkan joogi waaye milatariga aan diray la dagaalamaya afdhalaalka keene haddii qaamidkood gale inta cashiirad lagu furo abaalkooda weeye maanigaa wax saar kale duqa waa runtiisee daraa laysidaa yidhi hadda wuu iskuna dayey inaan diiday cidi odhan duqu waxaanu weli garan inaan saas dad laga helin isagoo galgalaad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu ma rasuul allah tahay ma rabbaa ku soo diray halka reenka tuhunka iyo raabsigu ka baxaya ma rugtayda keliya qorshe jira adduunkan anba qayb ka fuliyo nimanaan ka yaabaa carre idinka buuxo kuwa wada durduriyo wada duugsan cararaan raqda ula tartamaye haddaan daanka oo qura la dabraacay keligii ma dirkii makaan gubi halkaas wuu istaafacay al ilaah god buu tegey ma daboolo ereyada in la dado ku qurux badani ku daacad badana duqu wuxuu ka mara kacay in dardaaran meel yiil ragna daawo wada galay raba inay dar yeelaan danahooda gaarka ah duqu waxaanu weli garan dadna inuu gilgilashada dana kale kale yahay isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu sida ruuxii caashaqay doondoonis badane haddii aad ineceb tahay anba waan ku shuufaye rida rida haddaad tidhi habaar weeye saasiye cudud laysu sheegtay carab iyo ishaariyo markay baadh canaad tahay nin weliba ciddiisuu cuskadaa u yeedhaa kuwa laga ducaystoon isha loo marbaran baa ihariira yaalle anna boqorkii shaahiyo xusni iyo xuseeniyo xasankii ku biiriyo ruuxaantii bari dhexe ku bariisanaysay bahda fahad u weyn tahay barre iyo mabuutiyo buluqbuluqa raaciyo jacfar iyo bokaasiyo beegan iyo samuusiyo doctor baandaheed iyo baadariga ruumiyo burjig iyo karaamada ninka lagu bariijee bakistaan u taliyo bootan cuskanaya iyo weliba beerees ha dhacdaanu leenahay gabayahw ha beenaan naagta beerka kala goo aamin ibleysow duqu wuxuu cuskanayaa dowliskii bahdiisiiyo xumbadaad la socoto digaduu dhirmoodeeyey waxse aanu kuba darin isagiiyo dirkiisiiyo inaan dayro fara madhan ducadooda la aqbalin isagoo galgalaad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshu indha weyta suuqii kaa xaabi waaye haddii aanad iga tegin waxaa iga wallaahayaa intaan kookayaashiiyo jaariyadahaygiiyo naagtayda kugu diro inay xaaqin kula dhiciiyo baafaf waaweyn balcajuusadaataya harka galay hadmaa dumar madaxweyne noqon jiray mikrofoon sidan jiray shir jaraa'id qaban jiray horta anigu yaabaye dowladnimoba baastaa ma quraac la dubayaa ma iska qalin daraala habartuna ma geydaa muslihow islaameed kursigani ma doonaa ma bas buu ku yaalaa miyaa layska kurayaa kiro iyo ma lacagba waynaan dareemine dadka naagahu daran dilaal iyo malaal iyo dib socodna wayaga waddankaa cuslaadaan shacab ila walwaaliyo markab qaada waaye miya subaxan saakaa kibir iyo isyeeliyeel cidi ila iman lay duqu wuxuu ka kulul yahay doonidii ku joogaa adoobigeygii buuxsamay didmaday la boodiyo dildilaanka ruuxan kuu tawanada ku sara kacay duufaanka dhacayiyo darabkuu ku silileeyey horay ciin u daaqdiye miyay doobir leedahay xaggay doodu joogtaa dabdaboolyayaa maya ka dabaalayaa may duqu waxaanu weli garan horaday dilaacaan dakhalkaiyo shiraaqyadu inaan qiirba loo diin isagoon garaysnayn dadku inay gadoodkii kaga gacan sarreeyeen wuxuu yidhi guddoonshuhu
weligood ha dhaarteen, dhooba ha ismarmariyeen, iyo dhiilo aan jirin, dhagxan iyo ha qaateen dhalo iyo faraajiin, guryo laga caraabiyo sare marar ha shiideen, laamiyada ha oodeen, intay taayir oloshaan dabadeed ha dhuunteen, dhammidaytin iyo cirib xaragaan ku dhaashto, dhiig baan ku maydho, dhidibkaaban aastee, kibirkan dhitina iyo madheeleeligaygay inaan dhacayo moodeen, madaxweynahaanahay anigaa guddoonsha ah, indhihii dadkaan ahay, dhegihii dadkaan ahay, maskaxdii dadkaan ahay, barihii dadkaan ahay, aabbihii dadkaan ahay, keligay dalkoo idil anigaa ka kaaba ah, dhici maayo weligay, ku jab xaasidkaygo. Dirqi buu ku yidhi saas, duqu wuu iska laban yahay, si xun bay u taareen dafiraada fara badan dinigaa ku dhalay saas. Hadda garo daldalanka iyo duryankiisa quusta halka uu ka diraya waa diyaarad guudkeed, waxse aanu kuba darin inay duushay geeddii. Waa daruuro guudkood, duqu waa isxansanayaa, duntu hawlo badan ah, tanna laysu dacari caawobama dibadba, tolow dowlad naga xidhan dumadayda lagu qoro, dal tolow habeensaday geyi aan dab laga shidan tayuxuna u soo bixin, qoraxduna dee lagan tahay, dugsi iyo oqoon iyo garasho iyo dareen iyo dadnimo iyo xishood iyo dastuur iyo xisaab iyo dacwad iyo garsoor iyo tartan iyo dardaan iyo dibjir iyo wax buuqiyo dayr qaylisaa jirin, dimuqraadinimada iyo xaqa cidina daaficin, taliyaha la daba gurin, dembi dhacay la faallayn, dulmi laga calaacalin, dilka iyo xasuuq iyo daldalaadu furan tahay, ammaantaydu diin tahay, deenayna laga tirin, raggu daakiraadii sida ariga daaqdago, dumarkana la dhaansado, dadku wada nasaqan yahay, xaggee baan ka doontaa? Dabaal ma aha xaajigu, duqu waa ogsoon yahay in dastuurka qaranki iyo dugsigii iyo aqoonti iyo dareenki iyo xishoodkii iyo dimuqraadinimadii iyo waxa riday dadnimo tahay. Duqu wuu ogsoon yahay inaan daayin abidkii dowladda la yaab kale damciisu siinay. Duniduuse barayaa sida uu dastuurki iyo dugsigii iyo aqoonti iyo dareenki iyo xishoodkii iyo daacaddii iyo sinaadti iyo dimuqraadinimadii iyo dadnimada u necab yahay. Dar kala la qaba saas. Duqu waxaan u garanay duulka uu tilmaantiyo haddii uu dalkaas helo isna inuu dameer yahay. Duqu waxaanu weli maqal dun carbeed inuu yidhi diric kale ahaantii dareel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Nin cadceed ka daba tegay isna waxaa ka daba tegay gudcur laba talyaara ah, qofba wuxuu ku tagan yahay halkuu daacad kaga hadho. Duqii Markus waa kaa waddadii dayacan koray, jidka aaran dugatadu ku dambaysa weeyaan, dawga weeye loo maro sannadaha dulsaarka ah iyo nolosha daalkale, dawga weeye loo maro duni aan tilmaannayn. Duuggeedu mala yahay qofku daaya mooye, qofku doonayaa jirin. Cudurrada dad leeyahay dawadoodu qaar bay dacar iyo dhunkaal tahay, qof hadduu mar kaga daro sida doorku ugu jiro sida daranba loo yeel. Nin istoortay keligii in la doorsho mooye isma doorsho weligii, nin waraaq ku deeyo dalqadiisu waa gacan. Rarka duubashida jaa nin dagaal iskaga rogay isna daaf ka faraxalay dunidana wax ugu sheeg. Nin dushiisa lagu shaxay wax inuu durduriyo balse uun u didi karo ka dareen qabaan jirin. Duudsi baa ku dhacay culus. Dilintaabiyo lagu falay waxaa loogu daray nacas damqashadu ka dheer tahay. Dirir buuse ku hubsaday inuu didi kara taas. Nin kastoo dardara kulul dabar lagu ceshaa jira, diin kastuu la soo shiro dacwad baa ka furan kale. Cirka sare nin digashaday dayixiyo marbari jiray xidigaha la dariska amarku hoosi soo dego dhulku uu dirsoocaa. Digashada ku fara badan, dantaan dhuux ku odhanayn halka loogu daran yahay daymadiisu kuma foga, wuxuu daawadaa meel dura loogu roonaa. Dib hadduu u noqon laa dal tabiyaan ku beerayn. Dunta bili nin lagu xidhay dabin loogu yimi bahal, haddii aanan loo dilo duqonina ugu filan. Darxumoy nin kula cola, dadna kuugu dowdow, tannigiisu badanaa hadduu daawo kula galay wuxuu kuugu dudayaa daryeel maadigaa dhala. Tasina waxay jacburkii ninkii Markus gabaygiisii iyo faalladii la daba dhigayey iyo in kale oo haddii aan laka dhigo marka ay markuu isagu dhammaysto nacnacdiisa ka jawaabaysa waxa laala wuxuu yihi soo ururinaysa kadibna beerinaysa. Bal taasina halka iyaduna